وفدي هجامين يا وزيرك وزارة وحبر شرية تعليم تصر يا سومالي لانا وكوه اليو بروفيسور علي خليف قلايري قدومي حسبك معارض كيوعد وزير دولة وزارة وحبر شرية ايا قاري مقالات بورا ما وحانا سوكر ميدان كام عد عمود قيبتي عافيماتك وربحانا هالكاسي وربحين دير كسيي قيبتني عافيماتك كام عد عمود قدومي كام عد عمود كومير كاسي كدي وها عشرف بلادن لو سميه هوتيل هالدور عشرف لو سميه مدحوينا خاتم ايا وحا كسو قيب قلاي وزيرك وزارة وحبر شرية قدومي حسبك معارض كيوعد وزير دولة وزارة وحبر شرية sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda madax dhaqameedka gobolka Awdal waxaana uu qoraalkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid injineer Faisal Cali Buraawe waxaana uu yiri waxa sax weynaa badaw inagu tawaxbayna ku heshiinay waxaan ku heshiinay lixna keenay Soomaali Soomaali isku keeno shanta Soomaali doono ka bilowna inaga Soomaali ku darsamina nasiib darro ay dhacday ay ma suurtagelin fikrad fiican baa laakiin waqtigeed lama joogin sadhay sagaashiga sadana covid sagaashanki talaala keenay walaal go ansaday inaan saacay buutibina wax la soo noqono xurnimadeenii waxba inaga qaldama wax inaga qaldan waxaan ku dhameysanay wada hadal wada shur iyo wada tashi waayaguna madashan ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Camood iyo sidoo kale madax dhaqameed ka gobolka Awdal waxaanay soo dhaweeyeen professor Cali Khaleef Kaleer waxaan hadaloodii kamid ahaa intaan arday ahayn iyo intaan nolosha kale u baxnayba annu saaxiib ahayn intaan sagadir ku jirreen aqal wada saaxan jirro sariir ayagu isxigeen waa nin qiimo leh adduunka aragtidu way kala duwan tahay oo laba walaal ayska kala duwan aragtiyada dadka kala duwan inta badan laakiin annagu halkan maanta shakhsiyadna waan soo dhaweeyneena institutions ka dalkan jiraana magacooga waan ku soo dhaweeyneena digo hoggaaminaya ee ilaa maanta galabtii aan halkan wada joognay sharaf bay noo tahay inuu professor Cali Khaleef Kaleer wasiirada la socda iyo ragga kale ee madaxda la socdaba inay nagu soo booqdaan magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorama oo sidaa loo sheegay Cali uu ka dhigan jiray dugsiga sare ee Camood sharaf bay noo tahay inuu yimaado Cali wuxuu sheegay in 1993 markii shirkii Soomaaliland halkan lagu hayay ay ugu dambeysay Boorama marka maanta waajib ahayd baa inuu yimaado oo soo arko maadaama uu hargeysa dhowr shir yimid inuu iskuulkii uu wax ka dhigan jirayna soo arko bal inuu arkana reerkan xulufka ahaayeen bal sida ay uga faa'iideysteen intaas Soomaaliland jirtay professor Cali Khaleef Kaleer madaxweynaha Khaatimo ayaa u mahad celiyay madaxda iyo sidoo kale madax dhaqameedka Boorama waxaana ku dheeraaday sida ugu faraxsanayay inuu yimaado Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal waxaana uu yiri iyo siyaasadda iyo haday tahay waxaan iska jecelahay in la iska kaftamo oo in bahasha taabu ay noqoto aan laga hadlino تعاون عبد الله بابا حكومه يويلي ميشن كما هدليس لكن تيبوها سلطان مدي يفتوى هلك كصوبح وضي هالشيبة فتوى كينا وحيرين ما يوا إنا نمغلا ما يفتوى دنا هو كما هد سنتين هنتي وما أنني من رمك جود أما سياسة ديت إنا أنه doodaha soo kale aan ka qayb galo debahashana warbal qoliyahana dhisdiina reeshiikh saxan qoliyihiina dirka wuqooyi aniga waxay dhibtay hartiga wuqooyi iyo dadan shaqo lahayn oo waayadaba la isku rakibay bal idinkuna dhadhamiyo oo dirka wuqooyi waxaan rabaa warbal qoliyahana aad wada dhalateen haddidinina haddana wax wada bilownaye haddii tustaan iminka waxa ay suboday USB war waxaan ka baqanayna xoogaagi aan dhoobdhoobinaba in lagu kala tage war bal noo kaadiye ugu dambeyntii waxa hadalka soo gaabiyay Cabdullaahi Ibraahin Habane wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa waxa uu si weyn u soo dhaweeyay professor Cali Khaleef Kaleer waxaana adaladiisi kamid ahaa od maqashay marmaraya khaatimo iyo Soomaaliland in wada hadal u socday muddo wada hadalkaas wuxuu ka bilowday December
isaragii madaxweyne Zelaya iyo khaatumo odaygeyga waadi sababa December wadahadalkii weli waa socdaa meel fiican uu marayaa maanta ujeedadeedu ma ahayn arrin siyaasi oo aan nimidnay waxaan u nimidnay in aanu Professor Cali oo odaygii khaatumo ah presidentkii khaatumo ah aanu soo tusno iskuulkii uu wax ka dhigan jiray Camuud oo booramana ay ugu dambaysay 93 markii shirka halkan aan joognay marka intaanu hawlaha ku jirna awgeed inaanu soo yar jabaxsi u nimidna halkan aad iyo aad baad u mahadsantihiin duqeydiinana geesta kale maxamed mahdi baayer oo ka mid ah aqoonyahanada khaatumo ayaa ka warbixiyay socdaalka madaxweynaha khaatumo uu ku yimid magaalada Boorama waxaana hadaladiisii ka mid ahaa magaaladan Boorama imaatinkeeda aad iyo aad ayaan ugu farxnay dad ilbaxa oo mutacallimiina oo ku tayasha mudan Soomaaliya oo dhan marka la eego ayaa ku nool waa meel horumarka waxbarashada iyo horumarka dhaqaalaha iyo ka bulshadu ku kobcay dhulkii aanu soo marayna waa aan ku aragnay wax lagu naaloodo oo ay ku dayan karaan ummadaha kale Maxamed Faarax Cabdullaahi Raashid Television ka caalamiga ee kalsan magaalada Boorama